لبح اوكي بسم الله الرحمن الرحيم إلهي لبا اصلقات ساعه حلق مقادن gacanta ugu yar suxulkeeda gacan qaan walaalayaal waxaan noqdaa aydo maxaad tugsigan masaaj ma joogtaa gabdhahan luqi istaayaan akacabsoona صادق يا واي صادق افيريو لمسي كسع nin mise naag waaye nin waay nin miya Ha. alxamdulilah nimanka aroon horta waxaa tahay qof oo dhamaystirneen waaba kaa shakiya horta 7 bilood maa ku dhalatay yaa dhiciso waay miya ayuuda bila dhiciso waaye dhulkalay ku dhegan yahay meel walba dhicisu ku yayde hay dhiciso waa kow dhe hay taa kaaga daranka waxaa kaga yaabay af ur maxaad yeertid guriga koolkid markuu taalo walaalo islaamka waxa waa meel kaga fadhiiso soo cadayo marka koowaad marka labaad tintan aamo maaliko oo af uray ma ku sugansan jiri maanta waxaan rabaa in aan sir aniga horgeeyo sheeko badan ee youtubero badan aad ku xiran tihiin dad magac leh ah mar walba daawatiin waxyaalo aana ka ogeyn ayaan rabaa inaan ii sheega aan ila sheegareeyo intaanan muuqaalkan hor u gelin fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe inaad ii saarto sifaan mar walba oo la socoto fiidiyoyaasheeda hadda dadkana arkaysaan muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa dad caan ah oo soomaali meelay joogto meel walbay joogto ka daawato oo la socoto waad aqaantiin dadkii la socdeen tiktokyashooda yacni meelaha walwaxba ay ku duwaan qaarkiina soo galay fiidiyogan waad ku xiran tihiin oo fans ayaa tihiin hadda oo aragnay maalimahan dambe qurux ku dhiigle iyo aamiin channelkooda waxaa u batay misbaax oo marihii hore saaid ugu badnayn berigii hore saaid ugu badnayn inaan arki jirin dadkiina qaar mise intiinaba waad ogtihiin maariish iyo qurux ku dhiigle sheekadoodii muuqaalada ay soo duubi jireen in ay meeshan ku xirmatay fans badan dad badan oo ku xir ayaga ayaa u malaynayaan maanta in maariish iyo qurux ku dhiigle jaceyl si dhab ah yacni sida laba qof oo isjecel isguursan rabta jaceyl weyn ka dhexeeyay ayay u malaynayeen miyaysan ogeyn in qurux ku dhiigle jaceyl gooni leeyahay maariishna jaceyl gooni lahayd waa aragteen lamaano badan oo real love ku dhigi jireen jaceylkoodii soo gabagabeeyeen oo maanta waxyaalo badan sameysanayaan nolosha sida boqorada styleka iyo haykal hadda sidan horni igu soo sheegay muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan aan ka ogeyn dadka jeceshahay ama mar walba ku xiran tahay hadda dadkan waa dad soo shaqo tagay adiga laga yaabaa inaa xataa familigaada isku dagaasho asxaabtaada iskula dagaasho fanska qaar dhexdooda commenti isku dagaashiin oo waxaa arkaysaa dad badan oo misbaax caynayo oo dhahaya saanaa tahay kanaa tahay oo isu aflagaadeena arkaysaa aad u malaynaysiin in qaadayso misbaax ee ka qaadayso booski maariish miyaysan ogeyn dadkan reality-ga nolosha real life-ka in ay yihiin dad walaalo oo caadi ah oona reality-ga nolosha dhabta ah wax aansan isku ahayn dad iska bartay magaalka dad dhahayna shaqaysano aan iska dhicino caalamka waaye gabadhan misbaaxa arkaysaan iyo qurux ku dhiigle maalimahan dad badan dhahayaan waa dad isjaceyl oo maariish booskeeda ayay qaadatay gabadhan farax kusoo tagtaagayaan ma ogaan in waxan dhan ay yihiin dad business ka furtay dad shaqaysanayo fanskana wareerinayo adiga laga yaabaa mise kuwa kale oo asxaabta ku xiran inay ku dambaabaan ee misbaax xataa gareeyaan hadda qurux ku dhiigle haddii ka ahaa reality ay runka ahayd maariish beauty kol hore ayuu jacayl u sheegan lahaa maalimo badan ayay isla duubi jireen sanado badan ayay isla soo duubi jireen
maalin ma arkaysid labadooda intay meel fadhiistaan dhahayaan aniga sidaas maxaa keentay ma rabaan in ay dadka hadhow ee been ka gadaan. Sababta dadka waa lagu qabsanayaa dadkan dadkii hore camal ma aho. Hadda qof walba wuu barta editing iyo video si loo sameeyo waa laga soo qabanayaa. Hadalooyin badan ayaa laga soo qabanayaa, sidaas darteed ayay u cabsanayaan. Hadda maalmihii hore waa aragteen qurux ku dhiigli mar walba wuxuu dhahay maalisha isguursanaa guura un bandhigta jacayl ilaa maalimahaas dhan waxay sameynayaan inay dadka maaweeliyaan. Haddana sidaas ayay ku tagtay oo dad u imaadeen in ay isla shaqaystaan. Misbaax sidoo kaleeto ayadana qurux ku dhiigle jacayl kama dhaxeeyo, waa walaaltinimo, waa dad business u imaadeen. Waxaana arki doontiin maalimaha soo dambe qurux ku dhiigle oo guursaday qof oon caan ahayn. Maarish Beauty sidoo kaleeto iyo Misbaax iyo Aamin qof YouTuber ah inuu YouTuber kala guursado ma jeclo, sababtoo way ogyihiin dhibaatada ay leedahay mar dad badan ay kugu xiran yihiin. Waliba nin rag markaa tahay dumar badan ayaa kugu xirmanaya. Sidoo kale gabadha boqolaal qof ayaa kugu xirmanaysa. Qof walba wuxuu jecel yahay nolosha qarsan. Qof hadduu mid public yahay midka kale wuxuu jecel yahay inuu qof qarsan ahaado oo caan ahayn. Nolosha sirta ayay ku macaan tahay. Way yar tahay dad YouTuber oo video isla soo dhigaan oo isqaataan. Way ogyihiin Soomaali dhibaatada leedahay caannimada. Wax isku diro ayaa imaanaya, dadka dhex shaqeeya ayaa imaanaya. Hadda maxaa u malaynaysaa Maarish qurux ku dhiigle Misbaax iyo Maarishbo mar inuu mustaqbal la qaato wuu ogyahay inta kumanaanka qof oo ku xiran. Nolosha waa la yaab. Hadda meeshan ay fadhido Misbaax waxaa ku jirtay gabar Maarish intaasoo sano ayay iska jirtay. Maalin ma arkaysid labadooda intay imaadeen ay dhaheen ana walaaltinimo mar walba waxay ku ekaan jireen aniga qofka walaaltinimo ee dadkana si qasab ah jeclaan jireen inay isguursadaan. YouTuberada especially Soomaalida dadka wax nolosha reelka ah kama gadaan. Gabaraa arkaysaa ninkeeda ku qaylinayso saaxiibkeeda ku qaylinayso sida qurux ku dhiigle maad ii gashid sida qurux ku dhiigle uu Maarish sameysaan isaan ma samaysid ma ogaan waxaan in la soo script gareeyo oo la soo qoro. Wax walba arkayso YouTube ka ka daawanayso ha u malaynin inuu wax jiro yahay. Waa wax caadi ah loo soo sameeyo. Waa sheekooyin been loo soo qoro. Maxaa ka aaminsan tahay YouTuberada Soomaaliyeed?